wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Salabaan Yuusuf Cali Koore ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Warkani ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan: waxa ayaan daraa in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu u bareeray inuu xaqiro qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ku tilmaamay kuwa dib u heshiisiineed, taasi oo fajiciso ku noqotay shacab iyo xukuumadba, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani. Gudoomiyaha xisbiga wadani waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay kuran uu la yeeshay shalay saraakiil dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu gudoomiye cirre mas-uulka ku tilmaamay inay u qaabilsan tahay wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo Soomaaliya tan iyo markii wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmeen sannadkii 2012, marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed. Hase haatee ujeeddada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ahayd, welina ay tahay, in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u kala guran lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya. Hadalka gudoomiye cirre waa khiyaamo qaran iyo jarimad uu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso. Mana haba lagu yiri markii ugu horreysay ee uu ku caanbaxay inaanu xusaska 18 May, oo ah maalinta qarannimada Soomaaliland, aanu weligii ka qayb gelin xusaska munaasibadahaasi. Markii uu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo iminku uu yahay gudoomiyaha xisbiga wadani, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani. Hadalkaasina waxa uu dalil u yahay tuhunno hore oo shacabigu ay ka qabeen inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose la leeyahay Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga wadani oo uu ugu dambeeyey Cabdillaahi Daamuur Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.